soodowada barnaamijkeena habeenimo waxaan idin haynaa intaynu kala maqneyn faahfaahinta wararkii ugu waaweynaa ee arrinta Lubnaan wixii ka dhacay maanta. Haddaba intaynaan u gudagalin qodobada, waxaan rabaa barnaamijkayga kan ka horreeyay, waxaan barnaamijkan kaga hadlayay arrimihii ugu horreeyay ama wararkii ugu horreeyay soo dhaca. Wararkii ugu horreeyay waxay sheegayeen in isgaarsiinta guud ee Lubnaan weerar lagu qaaday, xisbullaahina saameyn weyn ay ku yeelatay adeegyadoodii isgaarsiinta. Haddaba wariyaasha ku sugan Aljaziira ee magaalada Beirut waxay leeyihiin saameyn weyn ayay yeelatay weerarka isgaarsiinta. Dad rayda ku dhaawacmay, ilmo yar, qof weyn, xataa safiirkii Iiraan ayaa ku qarxay, leeyahay taleefankiisii ayaa ku qarxay. Taas marka waxay meesha ka saartay shaki badan oo ahaa in Xisbullah keliya la taarget gareynayay. Waxay markaa wariyaashu riboor gareynayeen in guud ahaan isgaarsiinta weerar lagu soo qaaday. Haddaba marka maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Joornaalka la yiraahdo Wall Street Journal iyo warbaahino kale oo Mareykanka laga leeyahay, kuwa Israa'iil, waxay diiradda saareen oo ay diiradda ka hadlayeen, waxay leeyihiin waxaa weerarku ku koobnaa qalabka isgaarsiinta ay isticmaalayeen Xisbullah. Dadka rayidka ee dhaawacmay iyo waxa kana waxa keenay waxay yihiin iyagiiyo dadka ku dhex jiray. Marka qalabka isgaarsiinta Xisbullah maxaa laga wadaa? Qalabka isgaarsiinta Xisbullah waa qalabka Soomaalida u yaqaanaan halowhalowga oo kale oo askarta iyo meelaha kala duwan ee dowladda iyo lagu isticmaalo. Marka hawshaas marka halkaasee marka waxaa leeyahay taargetka ama bartilmaameedku wuxuu ahaa qalabka Xisbullaahi, maadaama inta ugu badan ee ku dhaawacantay ama wax ku noqotay ay Xisbullaah ciidankeeda ahaayeen. Marka waxaa leeyahay isgaarsiinta guud ee Lubnaan problemkeedu ma badnayn, wax problem weynoo ka jiray ma jirin, laakiin waxaa la taarget gareeyay waxay ahaayeen arrintan. Haddaba galabta shir jaraa'id waxaa qabtay marka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Haddaba markaan idin tusoo warbixin Aljaziira ay ka qortay sheekadaas, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan wuxuu sheegay in 9 qof oo ay ku jiraan cunug yar ay markaa ku dhinteen, sidoo kalena 2,750 kale oo badankood ay yihiin miliishiyada ama ciidanka Xisbullah koonfurta Lubnaan ay ku dhaawacmeen, iyo weliba xaafado kale oo ku yaalla dhinaca koonfurta magaalada Beirut kadib markii qarax uu qarxay qalabkii isgaarsiinta ay isticmaalayeen. Haddaba wasiirka Gaashaandhigga waxa uu sheegay in dhammaan cisbitaalada ay qaabilayaan dhammaan dadka soo dhaawacmay. Haddaba waxa uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Lubnaan in cisbitaalada koonfurta ay markaa awooddoodii ka tanbadisay waxa dhacaya, oo markaa ay u baahan yihiin in adeegyo badan la sameeyo oo dhaawacyada la qaado oo meelo kale la geeyo. Haddaba bayaan soo baxay ayaa waxaa la sheegayaa in wasaaradda caafimaadka cisbitaalada gaal loo leeyahay iyo kuwa kaleba ay amar ku siisay in markaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka dhaawacan wax loogu qabto. Marka wasiirka caafimaadka wuxuu leeyahay 2,750 qof ayaa ku dhaawacantay, 9 qofna way ku dhimatay oo cunug yar ay ku jiraan. Inta badan marka dadka dhaawacmay waa miliishiyada ama ciidanka Xisbullah ayaa dhaawacmay. Marka wuxuu leeyahay qalabka waxaa lasoo weeraray isgaarsiinta Xisbullah ay ku wada hadlayeen, marka saameyn weyn ayuu yeeshay. Sidoo kale marka muran badanaa taagan, dadka khabiirada waxay leeyihiin safiirka Iiraan ee jooga Lubnaan ma qalabka isgaarsiinta Xisbullah xafiiskiisa u yaal, ma Xisbullah meeshuu ka xukumayuu dhageysanay? Awlaaddii ku jirtaa waa laga yaabaa inay meesha usoo dhigeen, laakiin dad shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya waxay leeyihiin isagaas toos loo soo taarget gareeyay, moobaylkiisa qarxay, wuuna ku dhaawacmay. Marka sheekooyinka weli way isku dhex jiraan arrinkaas, marka wasiirka caafimaadka halkaasaa kaga gudbaynaa. Marka markay sheekadu intaas marayso ayaa marka waxaa war soo saaray Xisbullah. Nimanka Xisbullah
إسرائيل way ka gaagabsanays إسرائيل toos anaga waxaan sameeyney ma dhahaayaan ayaga waxaas anaga sameeyney kan anaga sameeyay kan anaga geysanay ma dhahaayaan marka nimanka xisbullah markuu waxa yiraahdeen waxa ka dambeeya sheekadan إسرائيليينta ka dambeeyay hadaba marka war saxaafadeed ayay soo saareen xisbullah maxay leeyeen xisbullah marka مسؤوليات ده واحد دوشة كسارين حزب الله إسرائيل أي دوشة كسارين إن يدو كدم بيسى قرحة أو سبيء قلب كإسجارسينتا كاسوا إشيجين إن استعماليين عيدا كودا كسوغان جدها لبنان هذا هو حال الشيء يا مركا إنه سبب أي قرحة سيد لمشاء يدعو بقلالة هذا هو واحد إشيجين عدو إن مركا أي كأر جدن دوران أو أي مركا جواب سين دوران أي شيء جن، وعشيو كله حسب الله كهلين إن أي أرجود شو سمين جان حسب الله وحي شيء جن إن إسرائيل أي يدو مسؤول كتاعي وح وحي نهلي دون تا أي يرهدين أرجوسي حسب الله أي وحي شيء جن إسرائيل إن أي مركا كوهي شيء لبعتو كوهي شيء دت كهير لبنان تاسو كان تين هذا ورر كان أو سببه لمشاء يدعوا waxaa sidoo kale xisbullah ay sheegeen cadawga khiyaanada iyo dambiilayaasha waxaan hubaa in uu heli doono ciqaabtiisa xaqqa ah ee gardarradan dambiga ah ayay yiraahdeen xisbullah warka ay soo saareen hadii la xisaabiyo ama la xisaabiyo isagoo la raacinayo mowqifka waxay sheegeen in ay marka dambe noqon doonto kuwo la iska dhiciyo waye marka حسب الله مركب وحليه يهين أنجو وأرق ذرينا معناها مهم ذو مركب الصوكة وبو حسب الله إسرائيل وحك إن كدم بيسي وأنا أرق ذرينا له أنجا وأرق ذرينا أي ليهين وياه مركب محاد عيا مركب حسب الله أنت سميسي إسرائيليين تو محي سميين إسرائيليين تو واحد سكوي مادين شر دق دقة سكوي مادين شر دق دقة أيام مارتي نتنياهو يوسير هذا يتلياش إذا ماذا سكوي مادين سيدا عادة إسرائيل مركا أي وحصو تقو تقايسو أما وحصو تابطو قد نلك هستي سا يكشران قد نلك هستي سا أي يقلين هل كاس يكشرين هذا مركا وربحين تلقى قرأي وحالي هاي جورنال كلي رادو يسرائيل إيكسو بحا ودك إسرائيل إسرائيل يهيوم أيالي لدى رئيس الوزارة بنيامين نتنياهو وزيرك قاشان لقى يواف قلانت إيو مسؤوليين لنعا أمنيقا أوصري أيها وكولان وحي كوليه نولك هوستي ساقول لوغو تلقلي أيه كشير سيين ووزارة الدفاع أي لدى هاي وحانا لقى شقين يا أو لقى وضا حد ليا قرح يدي قلبك إسجارسين تلبنان الكرعي iyo dadka dhibaatoodu ay ka soo gaartay oo ilaa 3000 oo qof cagcagaynaya iyo hadalka ka soo yeeray xisbullah ee hanjabaad ah oo xisbullah ay tiri Israa'il iyada qaadaysa mas'uuliyadda wixii halka ka dhacay hadaba jornaalka la yiraahdo Haaretz ee Israa'il ka soo baxa ayaa isaguna wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta amniga ee waaweyn ee Israa'iliyiinta ayaa waxa ay kulan kuleeyeen xilligan iyagoo ka hadlaya xaaladda soo korortay qaraxa isgaarsiinta ee leeyahay Bajar oo markaa Lubnaan ka dhacay hadaba wararku way intaa way ku sii darayaan waxa leeyahay muassasada amniga Israa'il waxay dalbanaysaa in masuuliyiin saraakiil sare ay markaa arrinkaas u ka wada hadlayaan waye marka waxa leeyahay nibaakaru jaar dhulka hoostiisa ku cararayaan meesha ku shiraayaan maxaa ka yeelna nimanka xisbullah niman sahlan ma ah saasiili marka wixii waraa ka soo baxa kulay waa la arki doonaa ilaa caawo halkaas shir ayaa uga socda xilligan aan idin la hadlayo wax warbaahinta ay soo saartay ma jiraan laakiin waxa aad u soo laabanaya sida waxa kan ay u dhaceen waa cajiib isgaarsiintii xisbullah inta la dhexgalay ayaa waxaa la wada qirxiyaa lagu leeyahay batariyadii qalabka ay ku hadlayeen isgaarsiinta telefoonada qaar ay saameysay oo dadka qaar iyagana telefoonadoodu waa kululaadeen waa qirxeenaan leh
marka waxyaabo badan ayaa isku dhex jiro al cumuum weerarkan wuxuu ahaa mid aan hore loo arag la leeyahay oo ka mid ah weerarada cusub ee la isticmaalayo tiknoolojiyada horey u martay israa'iil ilaa hadda ma qiran oo wax ay sheegtay ma jiraan marka laga reebo sida la leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isagu arrinka ku qoray twitterka laakiin mar dambe dib uga tirtiray oo markaa halkaa ka baabi'iyey intaabaan ku joojinaynaa waxaa noo soo socda xuutiga oo isagoo u hiilinaya xisbullah war soo saaray xaaladdu meesha ay marayso iyo waxa laga yidhi oo kale ayaan barnaamijka sii wadi doonaa barnaamijkeena habeennimo waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis waa tahay kulan wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo qaybtiisii ugu dambeysay waanta waxay ahayd talaado waxaanu barnaamijka gebi ahaantii kaga hadlaynaa waxa la yaab kale ee maanta ka dhacay lubnaan sheekada la yaab kale ee isgaarsiinta inta laysu soo dhex galo lagugu dilaayo taasaa marka waxay noqotay wax aad loo hadalayo had inta badan dadka wax ku noqday waa dadkii halowhalowga isticmaalayay ee marka xisbullah qaar xataa suuriya jooga ayaa ku dhaawacmaa laleeyahay oo halowhalowgaas watay waxaa sidoo kale dhibaato ay soo gaartay dad mobayla watay oo isgaarsiinta qaabka ugu timid lama yaqaano iyaguna mobayladooda ku qarxaya laleeyahay sheekooyin marka cajiiba ayaa halkaa kasoo baxay marka waataan horeydii kugu soo sheegay in xisbullaahi ay dhaaratay israa'iil ay ka aamusan tahay loona malaynayo xisbullah inay aar gudan doonaan wixii ka dhacaba ka dhacaane haddaba marka xuutigiyaa soo hadlay awlaadii rag labadii awlaada iiraan ugu waaweyneed waaye xisbullah iyo xuuti xuutigu marka maxay leeyihiin aan idintuso xuutigu waxay leeyihiin muqaawamada lubnaan waxay samayn doonaan israa'iil ka yeeli doonaan jawaabteeday siin doonaan macnaha way ka aargudan doonaan haddaba jamaacada ansaarullah xuutiyiinta waddanka yeman waxay cambaareeyeen weerarka israa'iil ay ku qaaday lubnaan waxayna sheegeen inay arrintaasu tahay dembi iyo meelka dhac lagu sameeyey qarannimada waddanka lubnaan afhayeenka xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in lubnaan ay awood u leedahay inay iska caabiso waxyaabahaas oo kale oo ay markaa ka hortagto kana aargudato israa'iil oo ay jawaabta ay leedahay arrintaa ay marsiinayso weerarkii ku saabsanaa weerarka lagu qaaday isgaarsiinta nooca la yidhaahdo bajar ee ay isticmaalaan nimankan xisbullah waa taay marka xuutigu waxay leeyihiin arrintaa waa jariimo waa dembi sidoo kalena waa meelka dhac qarannimada waddanka lubnaan meel looga dhacay laakiin midda kale waxay leeyihiin annaga aaminkaa ku qabnaa way iska dhicin karaan xisbullah muqaawamada lubnaan nimankanu cashar iyo darsiya siin doonaan waayahay midda kale marka aljaziira iyaduna waxay wareysatay rag khubaro ah oo ku jiro alfalaaxi ninka la yidhaahdo oo muxalil caskari ah oo maaragtay reer ciraaq ah ninka jeneraalka kornel fallaax marka muxuu leeyahay marka ninkan fallaaxi asaga iyo rag kaleoo la wareystay waxay leeyihiin tani waxay horudhac u tahay bilowga weerar ballaaran oo israa'iil ay doonayso inay koonfurta lubnaan kusoo qaado u fiirsada nimankaa taxliilka ay saareen saas waa ay leeyihiin waxaa laga baqayaa inuu kan tijaabo yahay kadibna weerar ballaaran ay rabaan inay soo qaadaan maadaama isgaarsiinta haddii lagaa soo weeraro oo isgaarsiintaadu ay shaqayn weyso sidee ciidankaa ku wada xiriirayaan sidee dadku u wada xiriirayaan khatar qof walba marka wuu ka cararaa mobile iyo waxa kan halow halow iyo wuu ka cararayaa marka sheekadaasu marka waxay u sahlaysaa israa'iil inay si fudud marka ay kusoo gasho koonfurta oo markaa dagaal baahsan ay halkaa rabto inay kusoo qaaday leeyihiin saase iyaguna dhankaasay la aadeen waa niman aljaziira ay taxliil ka taxliiliya oo maaragtay arrimaha ka faallooda barnaamijkii habeennimo nagayntaa mar walba ku xidhnaada barnaamijyadeena si aad ula socotaan xaqiiqda wararka inagoo idii keenna masaadirta barnaamijka laggaray oo sheergaray fadlan meel kastoo aad joogtid haddaad nagu cusubtaa subscribe sar youtube-ka facebookna follow garay inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay nabadgelyo.